كدب مركي تدبوح منوضو كميدا مدانا ياشا قراها ديگان كدق مدى قبيلي اي شانتي اكتوبر اي سو سارين موشينا اي كود دلبانا يان كالفردين عادي هاين كاسو اي ربان اينا حلقة كاقادان ماير كدق مدى قبيلي محمد امين عمر عبدي وحي ورقدي كاسو بحضي حافيس كوسير كوحيقان كاريمها قداها لبية طبانكي اسلابشان اي اكتوبر وحانا لقو ورقل يي ان قبي اهان باي حمناها سي چوچيان كالفردقا سي اي دلبادين يدو انت in xubnahaasi ay maalinta sabtida oo taariikhdu ku beegantahay 16 Oktoobar ay ka soo xadiraan wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland war saxaafadeedkaasi ayaa waxa ku saxeexna wasiirka xigeenka arrimaha gudaha Somaliland Cabdinaasir Aydiid Maxamed dankooda 7 xubnood oo kamid ah golaha deegaanka Gabiley ayaa war saxaafadeed ay soo saareen ku sheegay in amarka qoraalka ka soo baxay xafiiska wasiirka xigeenku uu koor imaanayo sharciiga iyo xeerka golaha ku aasaasan yahay iyagoo sidoo kale sheegay in ku horay u sameeyay jabinta qodobo sharciya iyagoo intaas ku daray inay mar walba raaci doonaan sida u dhigayo sharciiga iyo xeerarka dalka gaar ahaan ka golaha ku dhisan yahay war saxaafadeedkaasi oo ay ku saxeexnaayeen 7 xubnood oo kamid ah golaha deegaanka degmada Gabiley isla maanta 13 Oktoobar qoraal ka soo baxay xafiiska wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa lagu joojiyay kalfadhiyadan caadiga ahayn iyadoo lagu sababeeyay in xubnaha qaarkood ay sameynayaan xadgudub sharciyeed iyagoo weliba isticmaalaya sifo qabiil muddada ay golayaashu xilka hayeen oo yar isla markaasina aan lagu qiimeyn karin maayarada ayaa lagu yiri qoraalkaasi oo ku saxeexna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed qoraalladani kala duwan ayaa imaanaya xilli khilaafka golaha deegaanka Gabiley uu sii xoogaysanayo marba marka ka dambaysa ilaa haatanina lama garanayo halka uu saldhigan doono khilaafkani Xamsi Cabdirashiid Sheekh Diris MMTV Gabiley.